مايير كدق مدلل سعانود كيس محمد حاج حسين أيام أنت شرتش رايدا وكوكب تجلين كيد دم بيكجور رمي حالات دجودة هان دق مدلل سعانود مايير كا أيه كور بحية حالديه وجودن بقصو كرلي دجان كلا سعانود قاديد الله شجعين لجلت تجي دولت دهوس يبوليس كا يوربا مظاهرات دي سيرة طلنتالي كا هاي وقد عي مجلدا مايير كا أيه نسوين أديران أو ففاسن وجور رمي waxa ay dhankiisa maamulahan iyo degmahan hawlahaasi kala socdaan waxa la afxumo walaadna kaama diisho nabadna way ka xayso in dad xumo afxumo wado walaamiga marayo iska xuni way jiraan oo ciyaal ah oo ardaydi magaalada ah oo maatada ah oo dad ka yagiya in xabadna daanan qori karin in dadkaasi waa dad la soo diray rag ba adeegsanaya iyo waxa weey ilaahay ba gacan bilaahay gacan biraan ku qabanayna kana duud si qaadanayno magaaladeedu ma malax ee gobolada weeye laga yeeli maayo in amaanka magaalada la geeyo aqalad maayir ween tirabo waxa soo baxaysa in la leeyahay gaadiidka ay leedahay dawladda hoose sida iskarubada oo kale in ay magaalada lagala baxayo lagala jigay taas waa mid takala waxa soo baxaysa in warar la sheegayo la leeyahay maayirki baa shaqadii ka tagay oo qaatum ku biirayo hadalada noocaas ah maadaama warbaahinta qaybeedka ee dawladda kula joogto maxaa halkan uma dawo gudbinaysa arimahaasi maxaa xaqiiqadooda ka jira in waxa weeye horta saliga bilayska ee weyn ee xilliga ingiriiska la dhisay ee saliga dhexe magaalada waxaan u jiraa dir wax ka yar 100 mitir iskarweynka dawladda hoose dhan isay ku xariisan yihiin waxaan amar lagu bixiyay in oo amar awl ba amarka baawurta dawladda waxa la dhigaa saliga weyn ee deer weyn leh ayaa la dhigaa haddii ay ku xariisan wixii gaadi dawladda hoose leh halkaas lagu xareeyaa ilaa gaariga anigu aan wato oo gurigeyga lagu xareeyo ma aha een arintan kale la sheegay leeyahay arintan la leeyahay shaqadii ku tagayse waxba kama jiraan waa boo hadalkaas waxa hadalkii reer bariga ahaa boo aan la tahay reer bariga wax yaraan boo aan la tahay waa tahay ma yar ugu dambeyntii waxa la maqlayaa bariyahan booliis baa magaalada ka baxay booliis baa soo galay waa maxay isbeddelkan ku yimid maamulka gudihiisa maxaa cusub oo cusboonaaday gobolka ku soo cusboonaaday xalay weyn markii mudaharaadada falabalan oo ilaa 12 duurme ilaa xalay 10 gaaray waa maxay isbeddelkan ka cusub gobolka xaalad iga maayir ahaan degmahan maadaama aad mas-uul ka tahay aad meeshan aad socon ka tahay ku soo kordheen horta waxa weye maamulku waa caadi wax soo kordhay iyo wax isdhimitoona ma jiraan baabuur xaajiyad ah oo saldhigga koonfurtu lahaa waxa weye maalin dhaweyd baa waxa weye ijo la yaado muxuu ahaa ninkaasi wuu la tegay dee baabuur dowladeedna waxa weye weligeed muxuu ahaa wala isaga hunguroon jiray waxa weye baabuurkaasna waxa weye عبد غني حسن فارح عبد غني قدري تلفزيون كعالمي يونيفرسال تي في